saddex goor bay goodir ooshaa oy gu haada oy gartee tahay oonu garanaa. asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. ikhaarta sharafta leh waad salaamantihiin meel kastood ka jogtaan dunida dacladeeda. waa miskiinkii saxana ahaa oo wiigan idinka soo salaamahayo caasimadda ummadda soomaaliyeed ee muqdisho, kii austreeliya joogo, kii kanada joogo, kii jigjiga joogo, kii jaaba joogaba halka laga xukumo waa xamar. aad iyo aad baad umahadsantihin ikhaarta sharafta leh. waxaan maanta halkan kula sugannahay horta dhaantooyin cusub baa soo socdo, mahadaa ka gaadhee dhanka kaameramaanka youtube-ka aad ka daawan doontaan dhaantooyinka soo socda iyo muuqaalkanba. waa jilic jaamac oo loo yaqaano jilic muufmaaf ha lagu soo dhawaado. dhanka kaleeto dharka iyo hidaha iyo dhaqanka iyo kooxda gadaasheeda tuban waxaa la dhahaa hille cabaan. aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, dhaantooyin aad u qurux badan bay ila sameeyeen. markastana waxaan filayaa inaan isgarab taagannahay. waxaan aad iyo aad dhanka kale u salaamayaa master jilic jaamac official oo youtube-ka aan rabnaa inaad ka daawataan dhaantooyinka, jaajilooyinka, subscribe-ka soomaaliya. ilaahay farta suur horta waxaa idinkaga dhacay, iska taabta meesha ku riixa dadku niyaho maaqan walaalkiin wax galbay u tahay idinkana waxba idinka dhaailaahay idinku nabiyo ku naba dhulchug balanbaalyax bal dhaha ana waxaan umalay macirkoo soo horay iyo geediya wax isqabtay oo haddana guxir oo qoraxda ka dhacba qalqalaha iguri mid kale aan ku weydiinaya googa xagga le mukuk makak aan kuu kariya ma kari kartaa waa qoobka dameeraha googa ilaah roo yaqaana tabaota hay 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 googa calaas ka sameeyo laakiin hal xareelo horyaal ninkaa weyn u dhib halkaa isku qarinaya waxaan kaa rabaa anagu macnaha googa cala isku weydiinmayo laakiin harxelaala ku weydiinaya oo weliba dhanka geela ah waxaa sheegtaa neefka geela ah meeshuu laba jir ku maro ose laba toban jirkaan ku marin su-aal buurane ana aqaanaa waa xaluusha xaluulaya neefka geela meesha laba jirka ku maro ose laba toban jirka isku marin adigu hadda kuma jirta neefka weyn mar koos xulula waa xalusha qas bu hela xagga looga sheega maaha niyoar mid kalean ku weydiin neefka geela lafta ku foorarsan sheeg neefka geela waa lafta ku foorarsan waa jire waxba aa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 a